dowladda hoose ee degmada qardho ayaa maanta magaalada qardho ka bilowday diiwaangelinta lambarada bajaajyada, waxayna ay dib u casriyeyn ku sameysay lambaradii hore isticmaali jireen bajaajyada magaalada ka shaqeeya. waxayna ay maamulka dowladda hoose ugu baaqday dhammaan darawalada bajaajyada inay soo galaan goobta diiwaangelinta si loo diiwaangeliyo. ugu horreyntii, taliyaha saldhigga degmada qardho ayaa la cabday caynaashi axmed xilsi, agaasimaha waaxda dakhliga dowladda hoose iyo guddoomiyaha bajaajyada magaalada oo hadlay ayaa dhammaan darawalada ugu baaqay inay soo galaan goobta diiwaangelinta. waxaa inoo bilaabatay lambarsiinta bajaajyada, waa inoo bilaabatay. waxaan ka shaqaynaynaa waa amniga, inaan amnigu khalkhal gelin, inaan laysku dhex gaban oo laysugu dhex gaban waxyaalaha matalan bajaajyada sida caadiga u shaqaysanaya iyo kuwa ku shaqaysanaya waxyaalaha kontrabaanada iyo galaayada iyo mukhaadaraadka la shaqaynaya. waxaan rabnaa bajaaj kasta oo magaalada ka shaqaynaysa inay qaadato lambar. waxaan rabnaa cid kasta oo muwaadina inay lambarkaa qaadato. lambarkaasi waa lambarka wax lagu saxaayo weeye. lambaradaas la siinayo waa lambarka fudud oo aad u jeeddaan oo aad ka arkaysaan shaashadaha. waxaan rabnaa laba beri oo friiya baa la siiyey, cid kasta inay labadaa beri ku qaadato lambarkaas, waana frii bay u tahay. labadaa beri wixii ka dambeeya ciddii qaadan weyda tallaabo sharciga waafaqsan baanu ka qaadi doonaa haddii ilaahay idmo. maanta oo taariikhdu ay tahay 17 Febraayo 2024, waxaanu diiwaangelin lagu samaynayaa dowladda hoose ee degmada qardho, ay diiwaangelin ku samaynaysaa bajaajyada magaalada qardho. runtii si loo kala ogaado eeda iyo biida oo iyaga mataqaanaa dee dantoodu ay tahay in maalinba qolada shaqaynaysa mataqaanaysa magaaladu jaam noqon, sidoo kale amniga iyo cashuuraha iyo waxyaalaha la rabo o dhan si mataqaanaa daatadu saxda loo helo. aad iyo aad bu mahadsan yihiin bulshadu sida ay nagala qayb qaateen amniga iyo horumarinta iyo mataqaanaa diiwaangelinta dhammaan saaka. waa maalinta koowaad, waa u jeedaan in badan baa timi oo si voluntary u timi. degmadu free bay uga dhigtay waxyaalaha baxaya oo ay ka mid tahay mataqaanaa diiwaangelinta iyo ranjiyada la marinayo iyo shaqaalaha shaqaynaya dhammaan degmada bixisay. saddex beri bay haystaan oo maanta kow ka tahay iyo laba beri oo dambe. haddii marka ay dhammaato waqtiga friiga hadduu dhammaado, waxaa bilaabanaysa in ciddii aan inkasta ku imaan in ganaax laga qaadi doono, ciddii mataqaanaa howlgal lagu soo qabto, ciddii saddexda beri kabaci timaado iyadoo iskeentana inay kharashka maanta friiga ah oo saddexda beri friiga ah in iyadu la bixi doonto haddii ilaahay idmo. sidaasay noqonaysaa. insha allah biidni illahi alkariim waxaan rabnaa in kala dambaynta iyo nidaamka loo hoggaansamo, in sharciga loo hoggaansamo, magaalada amnigeeda ku jira, horumarkeeda ku jira. maanta waxaan bilownay lambaryntii sida mas-uuliyiinta iga horreysaba ay u sheegtay diiwaangelintii bajaajyada. walow ay horay ay u diiwaan gashanaayeen yeelkeeda ay jidhay system aan systemkan ahayn awal ay shaqada ku socotay oo lambaro stikeraa iyo baabuurta loo isticmaali jiray. stikerkaas dhib weyn buu keenay, sida in dhallinyaradii ay diiraan lambarkii gadaal ugu qarnaa oo BL-ka ahaa, kabacdina la kala garan waayo wixii shaqada lahaa iyo waxaan shaqada ahaayn. annaga ka guddi ahaan dhib badan baan ku qabnay hawshaas, annagoo u adeegsanayna intaan aqoon u leenahay iyo baabuurta kala garashadooda baan ku shaqaynaynay. marka qaab aad u adag buu ahaa. bulshada laftigeeda dhaliilo bay soo jeediyeen oo ah baabuurtaas annagoo aad u dadaalayna misana oo u kala garanayna A iyo B gaariga midka uu yahay. baan misana dee dadkii bulshada ha shaqaynaysay aysan iyagu aysan qaybtoodba kala garanayn, aad bay dhaliilo iyo arrimo noocaasa keeneen. kabacdii degmada waxaan la wadaagnay qaabkan inaan lagu sii shaqayn karin awal shaqadii u socotay. qaar ka mid a darawalada bajaajyada oo maanta loo diiwaangeliyey bajaajyadooda ayaa soo dhaweeyey diiwaangelintan cusub. aywa cabdirasaaq cumar maxamed, waxaan ka mid ahaa bajaajilayaasha magaalada qardho. maanta waxaanu ka qayb galnay diiwaangelintii u horreysay ee bajaajyada magaalada qardho oo dib loo cusboonaysiinayo. marka aad baan ugu faraxsannahay, waa nadaam fiican eeda iyo biidu. wax weyn iyo waxaa lala buuqayo oo baabuur baa la buufinaya ma jirto. nambarka eeda iyo biida baa gadaal lagaga qorayaa. marka dadka dhallinyarada oo buuqa wada waxaan leenahay wax weyn ma jiraan, nadaamka u hoggaansama, bajaajyadiina diiwaan gashada imaada. magacaygu saciid xuseen carab, waxaan ahay nin bajaaj ku shaqaysta magaalada qardho jooga. guddiga bajaajyada waxay ka cabanayaan bajaaj aan la garanayn meelay u socoto iyo meelay ka socoto. bajaajkaasoo annagana dhibaato weyn aan ku qabno oo wax lambara aan lahayn, kuwa qaar ay mukhaadaraad qaadayaan oo amniga ay qayb ka yihiin ama darada qayb ka yihiin. sow marka guddigu maantay waxa ay sheegeen in gaari aan lambar lahayn uusan shaqayn karin. annaguna waxaan ahay dadkii cashuur bixiyaasha ahaa oo bajaajleyda ahaa, waxaana isku garannay in lambaradaana loogu buufiyo, gaari aan lambar lahayn inuusan soo shaqo tegin.
inuu san magaaladana ka shaqeyn gaari walba iyo nin walba oo bajaaj qarsanaya waxaan halkan uga sheegaynaa inuu bajaajkiisa keeno oo halkaas uu bajaajkiisa ka diwaan gashto wax la buufinayo oo bajaajka laga wax yeleynayo ma ah waa lambarkaaga taarikadaada gaarigaagu A iyo B wuxuu ku shaqeynayo lixdaada lambar marka nin walba oo cashuur bixiya ah oo aan la laab wadin waxaan ka codsanaynaa sida annaguba gawaaridayda saaka u keennay inay u keenaan gawaarida lambarka loogu qoro waana soo dhoweynaynaa arrinta guddiga bajaajada ay keeneen.